jaalayaal kusoo dhawaada youtubekeena tv show waxaan jeclaan lahaa like subscribe iyo share balantaraada saaxiibada la wadaag jaalle jaalayaal barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa wadahadallada ka socda waxaweye magaalada jabuuti ee dalka jabuuti oo somaliland iyo magaranaysahay waxaweye dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa wadahadal haya marka wadahadalka ayaa maanta ka dhacay waxaweye dalka jabuuti marka waxaa iskugu yimid madaxweynaha jabuuti oo martida loo ahaa ra-iisul wasaaraha markaasi etoobiya abiy axmed ninka la yiraah iyo madaxweynaha dowladda federaalka farmaajo oo wufdigiisu culus yahay oo ay ka mid ahay ra-iisul wasaare xasan cali qeyre guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal somalilandna waxaa hogaaminaya madaxweynaha somalilan iyo weliba guddoomiyaha golaha waxaweye odayaasha oo garanaysaa saleemaan rag kalena way wehelinhaye marka waa laisku yimid magaalada jabuutiga maanta wadahadalka dhacay jaalayaal wadahadalka haddaan garanaysaa jaalayaal aan faahfaahin yar ka bixiyo waxaa laga wada hadlayay dabcan wadahadaladaani horey usoo jireen oo magaranaysahayay wadahadalkii ugu horreeyay dowladdii federaalka ahay sheekh shariif uu hogaaminayay ayaa magaranaysaha la furtay madaxweynihii somalilan ee magaranaysa muuse biixiga iminka jooga ka horreeyay siinaayo iyo waxaa wada hadlay sheekh shariif markaa kadibna waxaa wada hadlay xasan sheekh iyo magaranaysahayay siinaayo marka meesha ka baxayna muuse biixi ayaa yimid marka dowladda federaalka ah ee iminka joogdahay muddo dheer wadahadal lama haysayeen somalilan waa tii aada ogeydeen in magaranaysaha ay ku kulmeen magaalada addis ababa oo abiy axmed uu iskugu yeeray madaxweynaha somalilan muuse biixi iyo madaxweyne farmaajo intaas mar hore ahayd marka maanta shirka la iskugu yimid jaalayaa shirkan wuu weynaa xoogaa waa kor baa loo qaaday qiimihiisa maraykanka laftigiisa ayaa ku lug lahaa etoobiya oo marka hore aan ka qayb gelayna ayaa kasoo qayb gashay ra-iisul wasaaraha etoobiya joogo aada ogeydeen wakiil igad ka socdaan uu joogay oo magaranaysa xoogaa igad marka sidaas ayaa shirkaas jaalayaal u dhacay shirkakan marka xoogaa waxaad moodaa inuu kuu hore si uga duwan yahay marka la fiiriyo awoodda la saaraya marka hore shirkaasi beesha caalamka mar walba soomaaliya way la socotaa shirarka dhacaay raalliga ka tahay horaa jabuuti aa loogu kulmay istanbul oo magaranaysaay waxa weeye turkiga ah ayaa lagu kulmay laakiin midka kan magaranaysaayey maraykanka si gaarah u riixayay ayaa laleeyahay khudbadihii meesha laga jeeday jaalayaal waxaa ka hadlay madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle ra-iisul wasaaraha etoobiya oo sheegay in dadku isleeyahay in loo wada dhashay iyo magaranaysaha wadajirku in muhiim uu yahay waxyaabaas uu ka hadlay dadkuna hal qoys inay yihiin iyo waxaas ayuu sheegay dadka soomaalida ahna wuu ammaanay khudbadii uu jeedinayay muhiimaddu magaranaysaaye waa madaxweynaha somalilan iyo madaxweynaha dowladda federaalka farmaajo waxa ay ku hadleene farmaajo waxa uu markaasi ku tegtegsaday in magaranaysaaye uu soo dhoweynahayo wadahadallada iyo waxaan la furo hadal siyaasadeed buu ku hadlayay laakiin khudbadda xooggeedii markii gabagabadii waxaa qaatay muuse biixi madaxweynaha somalilan waxa uu sheegay waxaa kamid ahaa taariikhdii ayuu gadaal ugu laabtay in magaranaysaaye ay xiroobeen lixdankii in dowladda aqoonsatay ahaayeen 35 dowladood inay aqoonsatay jaalayaal meeshaan uu leeyay 35 dowlada aqoonsata gadaalan waxa ka dhihi doonaa faahfaahin yar laakiin hadaladiisan marka hore koobeynaa inuu magaranaysaaye iyagu waxyaabaha ayuu sheegay waxyaabaha marka somalilan meesha ay la timid oo markii horeba aan laga filayn sida caadigana waxaad ogtihiin wadahadaladkan iyo magaranaysa somalilan iyo magaranaysaha dowladda federaalka ay yeelinayeen oo sheekh shariif iyo xasan sheekh iyo wax kan way soo socdeen in muddaahba wadahadal siyaasadeed ayuu ahaa jir hadad yar oo waxbaa lagasii hadlaa qodoba hordhaca waa laisku yimaadaa sidaas ayuu uu ku soco jiray laakiin in muuse biixi in lasoo koobo inuu jecel yahay ayaa dareemeysaa oo magaranaysa go-aan ay ka qaataa soomaaliya oo magaranaysaaye marka muuse biixi marka hadaladiisi waxaa kamid a jaalayaal wuxuu soo jeediyey in magaranaysa marka hore raaligelin ay ka bixiyaan dowladda federaalka dhibaatadii iyo wixii loo gestay si cad ay magaranaysa u caddeeyaan iyo weliba in magaranaysa waxaweye la aqoonsado labadaas ayuu soo jeediyey khudbadiisu way dheereed sidaa ayaa jaalayaal horta shirkan maanta uu u dhacay magaalada jabuuti ee dalkaasi jabuuti jaalayaal haddii aanu eegno maxaa kasoo bixi karahaya dabcan shirkan shirka siyaasadeed weeye dowladda federaalka ah iyo somalilan iskuma fiicna oo waxaad ogtihiin in sheekh shariif uu wax badan u daynahayay xilligu kumeelgaarka uu ahaa awoodiisu aada uma badnayn sida xasan sheekh iyo middaan farmaajo ma ahayn maadaama kumeelgaar ay ahayd laakiin xasan sheekh marka uu yimid hay-adaha iyo waxyaabaha la siinhayo soomaaliya toos loogu soo marimayn ee wax toos ayay u aadahayeen in badan oo waxbaa loo ogolaa oo magaranaysa wax badan u xeerinhayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud laakiin farmaajo marka xukunka uu yimid in badan waxaa laga xiray dhaqaalihii toos reer galbeedka u siinhayay annaga noo soomaariya aan ka warqabno waxaasoo dhamaa la lahaa marka xoogaa in somalilan maamulka farmaajo kuma fiicnayn oo magaranaysaayey ilaa xad way isku xun yihiin marka laga hadlo arrimaha taasoo muhiim in ay wataan
oo dhowr jeer noo ay ka hadlay hadii aad la socotiin hay'adaha deeqaha bixiya iyo qaabka wax loo siinayay iyo maxaad siinaysaan iyo waxaas dhamaan la weydiinahay oo ma garanaysaa hay'adihii tirada badnaa Nairobi joogto soo waayay Hargeysa Nairobi uu xiriirayay ee dabca Soomaaliland maamulkaasi waxa weey dawladda isku magacaabay ma garanaysaa goonistaag ah dawlad rasmi ah marka magaci Soomaaliya dalalka Soomaaliya ay ku jiraan dawladda federaalka ah inay ka tirsan yihiin isna ma gobolad ay caalamku noo dhaqmaya marka xoogaa yar waa la cabrunahay tani farmaajo markuu yimid culays masaarahay marka arintaasna way jirtaa oo dakan ay ka qabaan oo dareen ay ka qabaan maxaa soo ismuunaysiyad bisladahay imigraansahay doorashooyinka kan ee farmaajo ku soo foolay ayaa ugu camballeeyay isboonaysiintan abi axmed oo rasuulaha Itoobiya oo maxuun farmaajo aad isugu dhow yihiin ayaa saleftiisa gadaar ka riixaya mareekanka oo laftiisa la dhaxsan siyaasada farmaajo oo dabcan in mareekanka aha awlba ee la dhaxsanna qayb ayuu ka yahay oo shirka gadaal buu ka riixaya xataa wareysiga uu dhiibay imigraansahay gudoomiyaha golaha odayaasha Soomaaliland salaaban waxa uu sheegay in Mareykanka uu gadaal ka riixayo marka taageerada uu muujinayo farmaajo marka farmaajo sababta uu kala fiisan wada hadalayaa Soomaaliland asoo gabagabo oo bilaa ugu harsan yahay maamulkiisa waxa uu weeyay in magaranaysaa uu seeto dheereysto waxyaabaha uu farmaajo ku dadaalay waxa kamid in laba sano xukunkiisa lagu daro oo magaranaysaa laba sano loo siyaadiyo waxyaabaha marka uu rabo wax kamid Soomaaliland wada hadal kula jiraya midnimada soo celinaya Soomaaliland dawladda ku soo diraya waqtiga hal ii kordhiyo laba sano xalay siyaadiyo magaranaysay u ordahay dadka siyaasadda fiican u darasa kana warqaba xafiiskiisa madaxweynaha sida ay leeyeen waxa kale oo xusidun jaalayaal maanta waraaqa magaranaysay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo farmaajo ku siixan yahay waxa uu aqoonsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Axmed Madobe inuu yahay madaxweyne ku meel gaar ah ayuu aqoonsaday awl doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo uu diiday marka iminka ayuu aqoonsaday marka arintaas way ku muujinaysaa gabagabadii iyo waqtigii ayaa dhamaanaya caalamkeen cadaas ayuu kala kulmay waxa la leeyahay dawladaha dawlad goboleedyada isku keen oo magaranaysay Puntland iyo Jubaland ilaa xad way diiday yihiin maamulada dhamaantii isku keentid xamar ku kulmi ama meel kale ku kulmi oo la hadal in wada hadal iyo ilaaqaad fiican lahayn baa lagu eedeynahay taasina way jirtaa ayadoo sidaas jirta Soomaaliland inuu gooynhayay iyo inuu riixayayna waa la ogaa marka wadahadalkan wuxuu furayaa wax weeye inuu waqtiga seeto dheereysto oo farmaajo doorashada waxa laga dhigay qof iyo cod inuu magaranaysa uu ordahayo sidaas daraadeedna wuxuu raa qof iyo cod aan ka dhigaya ee laba sano hal ii kordhiyo laba sano in loo kordhiyo dowladdiisa ayaa ka go'an marka qorshe siyaasadeed oo magaranaysa farmaajo uu leeyahay oo si shaqsi ah uu weeye wax hadaf meesha miyaalan dooda ugu weyn waxay ka taagan tahay in uu soo celiyo midnimada Soomaaliya sida uu ku dooday laakiin Soomaaliland maanta waxyaabaha la yimaadeen musubbiix hadaladiisii waa taabax kamid ah oo waxa kamid ah midnimada ee magaranaysay inuu samarna raali ka yahay aqoonsi doonayo iyo in looga garaabo samarkan raali gelin laga siiyo wixii loo geystay oo dhan ma hadii siyaad barre oo kaliya dawladda hore in lagu tulmay iyo waxyaabo far badan ay sheeganayaan ayuu qoyay haddii aan u laabano meeshii hore markan ka hadlaynay oo uu lahaa Soomaaliland markii uu qodobada jeedinayay madaxweynaha Soomaaliland Muusebiix waxa hadaladiis ka mid ahaa 35 dowladood ayaa aqoonsaday 2016kii inuu xornimo ay qaateen 26kii Juun ee 35 dowladood ay aqoonsaday waxyaabaha ay u sheegay jaalay meesha dad dul istaagno dad farabadan arrinta ku celinaya arkay afar maalmood oo kaliya ayay magaranaysay xornimada haysteen afarta maalmoodna qorshahoodu wuu sii cadaa in ay magaranaysay 26kii Juun 2016kii markii xornimadii Ingiriiska uu siinayay afar baanbood kadib inay la midoobayaan oo 1 Juuli 2016 ah Muqdisho way sii ogaayeen marka xafiisina ma tegin meel kale lama xiriirin wax aqoonsan lama arko taas waa muhiim inay ogaataan dadka meesha laga keenay garan maayo ma lagu celceliyaa waxa kama jiraan waxa kale xusid mudan oo ay tahay inaan idin sheego calanka Soomaaliya oo buluug ah ee Hargeysa ka taagnaa oo magaranaysay maanta aqoonsiga kor loo taagay waa kii Muqdisho ka taagnaa oo dawladda daqiiqda ahaa ee ra'iisul wasaarihii xilliga Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo markaas ra'iisul wasaare ahaa oo 60kii kala taagay waa iska asalay isla asalay go'e marka kaas ayaa la sii taagay oo magaranaysay ilaa 2014 Soomaaliya waxay haysatay calankan magaranaysay ee buluug ah ee xidigta leh Muqdishana laga taagay kii Muqdisho ayaa magaranaysay markii Ingiriiska kacay dib looga taagay magaalada Hargeysa 26 Juun 2016 meesha marka la leeyahay 35 dowladood aqoonsatay 35 dowladood aqoonsatay laba arko waxba kama jiraan Ingiriisku xorriyadooda siiyay oo magaranaysay ama ay dal gaar ah noqon karaan ama ay koonfurta la midoobayaan waa la isku ogaa intaa wax ka baxsan ma jiraan habeeraadee
marka dad fara badan siyaasadda kala dhahaya, waana wax iska muuqato oo qof walba xataa waa karahaya oo uma baahna xataa raadin fara badan. Afar maalmood dowladda intaas la kuwa aqoonsanaya ma jirto. Marka arrintaas lagu soo celiyey Muuse Biixi khudbadiisa ayayna maanta ka mid ahayd markale asagaya sheeganahay. Soomaaliland jaalayaal waxa ay doonahayaan inay goostaan oo waxay leeyihiin garanaysa Soomaaliland iyo goosashadeedu waa muqadas laga laabamahayo, laakiin xamar marka la joogo siyaasadda fiiri Farmaajo ama joogo ama Xasan Sheekh Abdi joogo ama Shariif ka joogo ama qof kale ha yimaado, qof walba oo rako furxi ee siyaasiyiinta beriga waa laga yaabaa in wax dambe isbedelaan, laakiin dadka iminka jooga ahi qof walba way ka go-antaa midnimada Soomaaliyeed oo muqadas ayaa koonfurta taalla waqooyiga ama Hargeysa, khaasatan maamulka waxa uu isagana ka go-an in ma garanaysa uu ka go Soomaaliya inteeda kale dowlad madax banaanna uu noqdo. marka waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa iminka la socota Farmaajo, maamulkiisa la dhacsan tahay, waxay ku qabtay garoomada degdegga u sii xaya waxba la leeyahay. Marka waa waxa ku cusub haytaa in dowladda Itoobiya ay raali ka tahay wadahadalada in gaalka reexayso Mareykanka uu joogo, marka dalka Jabuuti ayaana lagu qabtay Jaalayaal. waxaa kaloo cusub in Jaalayaal statement in kusoo baxay ahayd oo magaraysa qoraal la soo saaro, qoraal hordhac oo soo baxay waxaa diiday isla markaana meesha ka saaray waxa weeye agaasimaha madaxtooyada oo bartiisa Facebook-ga kusoo qoray in magaranaysa ay waxyaalaha la soo qoray waxba ka jirin, laakiin ay soo qori doonaan qoraal la isku raacsan yahay sida uu hadalka u dhigay Jaalayaal. Jaalayaal, barnaamijkan waxaan si kooban aanu magaranaysay faahfaahin uga bixinaynay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. uu magaranaysay garwadeenka ka yahay isla markaana uu marti qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Muugeye, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa joogay, wakiilo Mareykanka iyo reer galbeedka kale ka socda. Jaalayaal, barnaamijkan oo magaranaysay aanu uga hadlaynay siyaasadda inta ayaan kusoo gabagabaynayaa waa tooyo. Inta aanu dib u kulmi doono waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo Jaalayaal.